لعب بدر وقرش كريجي تضو قط عضو قط وكان جوا الأجر اللي بقى شروط ده سألوا حليا مايا قال لي أهو اللي بقى مطبق أنت أسبوع حيو اللي بقى قرن بقول اللي بقى ندي هي السنة الردي للربي إن أي محوة هاي حكومة دي لحساب تمام أما أي مدحت الدلكة لحساب تمام وهدي شركة قايب قلان ويران يرهدان مارك تايم معناها دد نوع عاصو كلاه او كمعناها ان ابقن حلكوده اي ابقى دميرك دلكوده ابقى سيده لو هلي كره بسم الله الرحمن الرحيم اصحابتي غوبته فديده مدخ سرسره يا ددك سوماليده لا داوناي دمانتود واسلاميا يا مدخده اذاعه اي هورتا وح وليبا او وحي ليهين بلو كنت ان حلال كيهين هدي كنت وح كسو بلاودان اي هي وح ظلمه او كربشله عدالة الدراء مرة اللي جمس وجو إنه كركس مسمان تصالة مركي حلبان إلا هذا الله ربه وارون حلبان ككب اللعبطة إن واحد كلا صعب بدحونا يكمل صعب اللعبطة أي حكومة حلبان كواحد أكته هي حالي هذا واحد حوله يرجو يرجع ده أصلا نبضونه ما هم القبلة زيادة يا لقوا يالنا يا لكن أضيال كيف هو ربك يقول أضيال بحوله اللي ليه هي أضاجة لدي هو حلايا وهذا نقمت كاهي ديجان كوجوجا وديجان ديو يلو خلقاته يو عدد للدلي وح أو بحنا يو يقانا قف قدت كوحي يو يقانا وح هذا صعطة والدور دور شهادة نعده وح هذا مرة يسبر كار من كوجفاه يسوي حلو جرين مركي حرر مركي كوحي كان ويل أدير وجين مركي قد بيسر ويل لا دلنا أما قبل لا دلنا سوحو له هدي له ويدير وحكله هذا أنا عرتك عرتك كرسلاه waxa soo hartay ergada marka la xulaayo waxa lagu xulaa wax leey waxa arkay ergil la isku leeynaayo leeyahay ee waa la wada waxa leeyahay ee dhinka la dooranayo ama qofka la dooranayo ayaa xogaa lacag bixinayo arurtu biilka waraasilahay ninkan xilibaanka dib badan ku dhacay ee lacag badan u qarash gareeyay dad u gatay cod u gatay rabta laguma dooran ee waa lagu jecel yahay cidda ku rabta laguma dooran waa lagu doortay jeebkiisa aso deemisan holka yimid ee markuu holka yimid wax uu ku fikiray wax weey lacagta halkaas ku baxday suu meesha uga socon la mushin iyo qorshe iyo program uu galay shaqada iyo programka uu meesha u yimid wax weey nabadoonkii asaga keenay iyo kuwa lacagta qaatay sidii ay shaqada u qorayeen waa arkaysa xafiisada dawladda waxa joog xiliban qof wada yuu wada wuxuu wada wiil adeer u yahay imid abtu yahay ummadii kale xitaa magac qabiil lahayd meesha waxa ka baxday idaanka iyo wax yar oo Soomaalida haystaan waa yar yihiin dadka waxa la cabursan yahay ama dalka cadaalad uga baxay waxa weeye bilowgi ayaaba wax ila kala gato sidii maartay suuqa xoolaha aa jooga wax la kala gatay marka wax laga dhex raadinaya cadaalad marka waxa ka sugi karaa ma sugeyna miya marka maxuu ahaay xildhibaan cadaalada xilligan sugumeyne xildhibaan asagu deyntiisa asagu qamaartay soo ku heli laha oo u shaqeystaan sugeynaa waxa sugeynaa hadda waxa loo dareeri rabaa doorashadii wixii hore siday in ashar lagu qaato way inta saal lagu qaato way in loo fakaro way hadda waxa la yiri 101 xilbanaanka aamiyana maanaysa 101 qaabka lagu soo xulay waa inuu noqdo qaab ah rabati dadeed dhalinyaradii jaamacada ka baxday dadku aqoonta la dadkii ilaahay yaqiina dadkii xishoonay aa dhooban dadkaasi marka ay 101 yihiin qofka ay dadkooda ka dhex dooranayaan oo jufadooda ka dhex dooranayaan waa in ay san lacag ka qaadane ee lacagta meel iska dhigo qofkaani mana mateli kara in lagu doorto way rag ha ahaado gabar ha ahaado inaan waxa loo eegin way markii sidaas inta loo eego uu qofku ku soo baxo rabati dadku rabo asaguna deegaankii laga yimid iyo Soomaali kale haddu soo xatalin xitaa jufadii wax talaaya halkaas marka wax ka imaanaysa ka imow qofkuna wuxuu noqonayaa qof la la xisaabtoo sababta waxaan kugu doortay codkayga waxaan kuu sii rabatay laakiin haddii aan ku gato aniga xitaa telefoon ka qaban maayo markaan lacag ku siiyo
شنكون الدولار كسي سوا إيد دبتشوك تمله ولا إيمتي طل إيمتي العقد هيدا عن خوقت حير إيوه كسرة حفيز كان مركع منا العقد هذا عن خوقت يوم إيش خويمت شقد هذا نفر تسر كتير ما هني ماشي يرجع يدورتي وحي وحمن خلا قدر سنتر مصطفى وح عن ربع واحد تهاي كل بوا ترتمي دونتا هذا يحل لبان كان حتى أكتف ذلك كلامنا يا إلهي بقدر ترتمي دونه بل هدي ووقت معنا خبرنا وأولى ذا سير لوجر بحه عقبته تاجنا يسل حساب تنلا أنتي يكليجس وش قيس الشذي سير لوجر بحه ما حد أم علينا سائنا حل لبانكا وجانك وأوتجين تونا لكن حل لبانكا هي سنة تركه سدال لقصو طورن كرابي كلته ama lagu soo xuli kara anu kullu xulashaan u arkaa waxa soo socda doorasho uma arko ay bismillaahir rahmaanir rahiim wa bihi nasta'iinu ala umuri diin aan xildhibaanada xildhibaanka wasiirka iyo aqoonyahankan iyo bahda saxaafada ee Soomaali Cable markii hore aad iyo aad baan islaamayaa aan runtii waxa ku faraxsanahay inaynu xilli dad doorasho soo dhawdo loo baahan yahay oo isbeddel dhacayo xilli transition lagu jiro inaynu hawlaha noocan ay laga hadlo waa muhiim baan u arkaa marka runtii Ismaan iyo wasiir sarag laba iyo xildhibaan Ismaan ba si fiican bay ayay runtii u abaareen waxaan islaahay wasiirka hadalka wixii inta meesha ku habboonaayeen oran lahaynba ayaa faaruqiyay runtii waa aad buu sida aniga day ay la tahay reegayga runtii uu taageerku helay oo abaare wax badan oo iga guuxay oo ay wasiirku ayu saafay aan markaa ugu horeysaba anigu kelmadaad adigu tiribaan la arkaayo kula arkaayo waa iska selection anu saasan arkaa tii hore aanu ku soo baxayna saasan u arkay inta badan tanna inay sidii uu oo dowadiga arko 4 sano ka bacdi doorashada dadban ayaa lagu noqday marka inay iska tahay tan lefteedna sidii oo kale waxay gunta ku haysana aan la oran karin dadkan waa waxba lagu soo doortay oo selection criteria xitaa ino jirta oo la raaca maba jirto intaa uu Ismaan sheegay weeyaan oo inuu qofku muwaadin yahay buu yiri dastuurka waxa uu qoran qofku inuu muwaadin yahay oo Soomaaliya dugsi sare shahaadadeed haysto caafimaad qaba Ismaan uu saasayd maxkamadii ku xukumeen haa ane mashanti haa waa mid iska guud haa halka waxba lagama si halka macaynta hadii waxaan ka rabaa ka dhex gale anigu waxa aan rabaa waxay tahay su'aashadu ku taagan tahay waxa weeyaan waan ogahay in wax walba iimaan doonaano maanta hal qof hal cod inaysan ahayn laakiin qofku damiir u leeyahay marka lagu soo doorto damiir baad leedahay damirkaagi hadii xitaa aad lacag ku soo baxdo iyo hadaad wax walba ku soo baxdo damir qof waxa jira moogta aqoonta iyo aqalku xadido oo waxyaabaha qaar kood ka gaabsada oo markuu arko waxyaabaha inaysan u socdaan oo kale xitaa uu wax uun sameeyo marka qofkaas oo kale seelu geli kara system saxbaatay waan aniga malaha runtii halka ha system qofkaasi ku yimaada marka hore in la sameeyo ayaa ka horeysa haye imaga system ka ino jira waxa weeye ha wasiirka ayaa ba faahfaahiyay haye waxa weeye in ninka lacag haysta ama de laga bixiyo ama isagu ba haysto ama cidna ay isaga ka bixisay inuu qofkaasi meesha yimaado waaye oon aqoon loo eegin oon iimaan iyo iyada waxyaabaha dadka lagu xulan jiray aan loo eegin oo runtii de marka eegto waxyaabaha imka lagu iimanayo kursiga ha de ma inta tiim beerato inta tiim beerto hadaa tiraahdo maangaan doon inaan ka goosto de goosan mees tiinka hadaad beerato midha tiinka ku baxaya marka inaga imaka nidaamkeena oran iyo systemku waxa weeyaan dadka beeraya waxa taa ku jira systemka qaybka tiin baa la beeraya dadku waxa doonayaa tanay inay babay goostaan lama helayo taa marka hore waxa horeysa in system la dhiso dad wanaagsan ku soo bixi karaan runtii inoo mana dhisnay system frooda oo soo saaraya dadka inta xun ay xagga saraba soo marayso ayaa ino jiraba wax complete inta literally intaas la oran karaa
inuu yahay systemku system uu adeegayo dadka xun waayo qofka doonaya markii hore inuu laaluush ka soo baxo ee doonaya inuu habeen socod iyo waxaan dadku ogeyn oo campaign hoose iyo dad been u sheega iyo munaafaqad inuu qofku kursiga ku yimaado de markii hore ba waxa weeye waxaad ogaanaysaa qofkii wanaagsanaay de inuu damir ku jiray sheekada noocaas iyo waxa noocaa ku imanaya ama meel dambuu fadhiisanaya markii hore ma imanayo haduu markii hore u yimiin waxa gaajiyana runtii kuma sii jiray korode way damqaysaa wixii dadka sidaa ku yimaada ma hadda dad imanaya inay wax wanaajiyaan inaga systemka inoo jirana waa systemka marka waxa weeye ilaa systemka la hagaajiyo oo system transparent oo shaandhada dadka marka horeba aan u qalmin xilalka xagga sare ay ku harayaan aan shaandhadu aan sii deynin ilaa systemkaasi yimaado systemkani waxa la oran karaa waa system uu adeegaya dadka intii doonaysay inay dadka boobtay dhiigooda ku dul noolaato waxaan ku garanaysaa imika shaqada Soomaaliya xilalka looma yimaadaba in wax lagu hagaajiyo marka runta doonayso inuu hadalka maaha isaga taagna maaha waa xildhibaanimada iyo wasiirnimada iyo xilalka kaleba waxa loo yimaadaa soo safin ka mid tahay in meel wax laga helo oo lagu noolaado inay tahay de sidaa intay tahayna ma helaysid dadkii ku habboonaay ee siyaasadda haayo qof barnaamij mana helayo nin damiirkiisu sida bulshada caalamka oo kale damiirkiisu siiyo war waxaan kuma dhex jiri karne waan ka tegay ma la helaayo oo yiraahda oo dadka staan u noqda xasanoo dadka sidaa sameeya waa dad markii horeba si sax ku yimiyo adduunka dadka political mindedka ah ee siyaasadda xiiseeya wuxuu ka baqanayo system uu arkayo oo meel uu ka maro oo uu wax ku musuqmaasuqo aanu jirina uu arkayaa ka horeeya marka iyaga dadka siyaasadda ku soo dhiirada caalamka sida saxda u shaqeeya waa qof markii horeba meesha uu imanayo wax qabto oo xumaanta dhibayso imika baarlamaanka aanu ku jirra ee labada aqal ee Soomaaliya ilaan anaa ka mid ah oo cismaan baa ka mid ah sidii aad sheegaysay cismaan wuxuu yidhi isagu lama qaba anugu inay shaqadoodii gabaan shaqadii waanu gabno xataa inaanu saddexdii dhadhaar ee dowladnimada ee check and balance kamid ah inaanu nahay xildhibaanada inta badan maba garanayaan anagu dee fulintiina ma nihin garsoorkiina ma nihin legislationkii baanu nahay qaybtaasaanu nahay la xisaabtanka dowladda ugu weyn annaga qaban lahayn ciddii laga baqan lahaabaaba annaga ah ee sharciga lagaga baqan lahaa in baad iyo motion bay keenin lanagaga baqda maahe sharciga ciddii lagaga baqan lahaa waa annaga haddaad xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha tagto dadka kuyuga ku jira ee meeshaa taagan ee aad mooda dee ID Europe iska dhiibi jirtay waa xildhibaanada weeyaan waa dadkii la doonayay dadka inay u adeegaanba waqtiguba wuxuu nagaga dhamaadaa inaanu madaxweynaha ballan ka qabsanno iyo ra-iisul wasaaraha ayuu waqtiguba ayuu nagaga dhamaadaa waad mahadsantahay haye Professor Maxamed su-aasha waa dareemaysaa iyo sidee lagu helaa qof damiir leh oo xataa wax walba ay tahay dadka wax soo dooranayana ay u arki karaan inuu yahay nin berita ka maalin dantiisa gaarkaa ka hormariya danta caamka ah marka hore waxaan salaamayaa hoon kaybal iyo xasan cadde soomaali kaybal iyo xasan cadde marka xigta saaxiibada xildhibaanka wasiirka iyo senatorka madaxdana waan salaamayaa haddaan hore u galo waxaan ognahay waxa la heli karaa dad damiir leh marka la rabo oo la raadinayo ummadda u adeegaya sida lagu raadin karaa sida hadda aynu wax ku raadinayna maaha waa la diiday in si wanaagsan wax lagu keeno waqti badan baa waxa lagu soo jiray waxa la yidhaa 4.5 oo xaaraana oo ummaddii kala qaybiyey oo dadkii kala dilay waxa kale oo jira sharciga lagu shaqaynaya ilaa la toosiyo intaan xildhibaanka horta la keenin ama gola deegaan ka yimaado ama sida hadda ay iyagu maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay soo saxeexeen ha ku yimaado laakiinse waxa ka horreeya sharciga lagu shaqaynaya in laga hormariyo labadii gole kii fulinta iyo kii sharci dejintu way isku qasay laakiin iyadoo wax khaldan yihiin iyagoo loo jeedo in systemka hadda lagu shaqaynaya uu jeeb noqon karo oo lacag la bixin karo oo dhaqaale la bixin karo haddana waxaa jirta maogtahay dad markay soo baxaan haddii xitaa inta badan ay xun yihiin
إن ير أو كوبن أو برلمان ككترسن وحبيب بدلي كرتاه. Yes. محله لا يحيي مركا هل دد أنت هل أجو بتب برلمان كسوق له يري هذا مارته وحنا صح معهن دد نوع عسى سيل جهلي كره أو حتى هدوسن هدي له رأ أفرت قفوضه في عن هدي لجهل الله بقول التواتي شنتا وحنا لقيه بس هذا برلمان كسود أفريقيا وكله وكوب يتمن قفوض أي أيجو وحبدا كبدلين وكله. ما حلو هيري لأي؟ حلو هيري لأي هي وطنية دهرت خويا. هي. قفكو هذون وطنية لحين. مكين كرو فكرة وحكو بدلو. تحسينه وحي كتيمت أي دولة شجع استعماليان مركي حل دبان ماذا اللي حلو؟ وحضناينا يا إنه كرسي كوفر ليهم. وحكلو إلى علينا يا ماذا حدا هو جانك كسر يا يسوي ماذا حد يتوسين لها وحول بكو قبسن لها. ayu ka absana iyo ka dambeynaya taasina waxaan isla yaa aqoon darro ee la soo daristay ama dadku dadku maxay dad muhiima oo aqoonteeda leh marka hore looma fikirin inay yimaadaan booskan xildhibaanimada maadaama ayna iman ee taasi waxaan leeyahay waxay dhibaato ku tahay bulshada Soomaaliya waya senator kum ama xildhibaanku markii la soo doorto dadka soo dooranaya ayaa waa وددكي إسجد ديجان كيسها ديجان كم صباح يوم بحلليه وحلو علينا يا وحلو يري يا محي هيدي أنت لوق علينا يا كي ديجان كن يكي كلين ديجان كيس تيجي كن ددكي مدح ده هاي ددكي دقالة يسوي حوق علينا يا إني قف صوب سرتان واحد هدا أشي دا واحد صوب هاي قط بقى وحان هر الله أرك إن هالديجان ك ددكي سو دورني يعني إن لا قسنا الدولة دكوشو طبعا كنا طالع سنة تركنا لبعض guddiga waxa keenay yaa naga qaban kara anaga dadkii aqoon yahannada ama dhalinyarta jaamacada ka soo baxday ay isbedelka sameyn lahayd taaka loo dhigay wad jeeda 17 kun ma baxsan karaan 17 ma baxsan karaan siyaasadii ganacsi bay tagtay haday ganacsi tagtay hada dadkii aqoonta lahayd ama jiilkii loo baneyn laha dadkana dad baneynaya ma hayo dad kursigii danayn marka xayndaab oo wax lagu xiray guul darooyi ka siyaasadeed ee dhacay aan wax yar ka sheegaya oo yasiir looga bixilaa inaad noo sheegtaan raba waxa la arkay baarlamaanadii la soo dhaafay dawladdi hore waxa inta badan awoodda iska leh oo meeshii rabaan la aada waa madaxweynaha iyo gudoonka baarlamaanka heshiiye haddii intaas heshiiyaan 2007 iyo labada qofood oo kale oo meesha joogtay waa u dhamaatay ama 300 iyo intaas oo ama sanad ah taa maatay way u dhamaatay ma garatay guurtarada kamid tahay in baarlamaankuna mar walba waxa uu yahay waxa looga soo yeeriyo madaxtooyada ayuu inta badan ku dhaqma oo wax walba bedeli kara sida hadda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waa ninkii ugu adkaa madaxweynaha ugu adkaa ee isiri bal baarlamaankaanu ha shaqeeyee maamulka baladeedu yaan yeesa madashii soo noqon isiri haddana waxay noqotay in meeshii ku soo laabad sidee looga badbaadi karaa أما لو هلي كرا برلمان أيضاً معناها ملحوينها يقدون كبرلمان كأوشي أيس مر والب تلدي سيقاتان وما أصلاً تاني حسن عاد هرت وحن ربع ضد إن إيكول كديك تتشارين كوقتها هي لابو وحن كل شيء جيا صدح بقول سقالي لبعتن مدنى لما أنتوا دم وضعها فاسدين هي وحويان أديك بلشدة سومالية لما أنتوا جوكتا أي تتكاس كدحي مدين بلشدة ساسو إيكورت aad xilwaanada malaha ada kamida iyo kuwa kale suuq joog iyo kuwa aad u maleeyay inay malaa'igii yiin horta qodobkaas waa qodob waa mid kale anaga hadda dibweysi dastuurkaano kamidnahay oo dastuurkaas dalka u ah base sharci waxaan kala saarnay xukuumadda iyo baarlamaanka waxaan dhahnay qofka xilibaanka noqda dastuurku lama ansixin dibweysiisa laakin way ficnaale waxaan arkay qofka haduu xiliban golaha wasiirada galo totally automatically waa lumina kursiga xildhibaannimada aadmiye maqleysa si la xisaabtanka ay u kala labada hay'adood ee fulinta iyo sharci dejinta ay u kala duwanaadaan waxaan dhahnay waxa loo kaliyeeliya baarlamaanka maxay hadda caqabadka aan aragno waxa kamida lixdan ruux oo parliamentarian oo golaha shacabka fadhido oo golaha wasiirada kamida oo maalinta ay gola xukuumadu ay agenda leedahay inta la soo diro iyagii ma aragtay bilaabayo codayn la rabay inay hal dheer loo dhogo koorum ku furmay 104 xildhibaan
لحدن أيهين قلوا وزيره رنتي عقبات كجري هرت كميتها هدي مركل لدونه يو إن الحساب تن إيو كلا صعيد أي دعده سيد هذا عندي بيس وقدر رأي وآه إن حكومة دون أي نقطة ضد كله أو سوماليا دو كأه بنان كأه out of parliamentarian وقضب وقضب وقدرني أنا لكن دويس وقدرني قضب كاس مدة كله رنتي ضد كسوماليا ولا لو حوايا برلمانكو حا كجرو كديو قيسين يا برلمانكو برلمانكو حا كجرو ضد عيدنا وحا كجرو ضد خاطير وحا كجرو ضد معلمين وحا برلمانكو ماها ضد او ملائكه عركه كسو دغي ما غدياداسا لو قيبيا برلمانكو وحو شقينا قاب غديو او وزارته كو اجاز غريسان وصح ان مارته او اي جيرين ضعيف نمو اي قابب مد كلا دولد ودا خول اه فيري وحا ليده حدا وحا هشيناي غدونكي ايو اي مدحويني اني غدوني مدحويني ما هشيناين dalka si ay ufusho hawshiis waa inay heshiis dowladeed weyn u jiro waa khilaafaad baarlamaanka sagaalad waad ogeeyay laba ra'iisul wasaara saddex sano gudahood ku baxay oo hawlihii la qaban lahaa iyo xukuumadii isbedelayay ayaa meeshaas ku dhumaay horta wada jirka iyo hay'adka dowladu wada socda wanaag waa imaan xumaan ma aha macna idinka waa arkayna in khilaaf iyo baarlamaan mooshina bilaabaan mid kale baarlamaanku sharci uu soo saaray ilaa hadda golahan hadda aad eedeysaan shuruucdi ugu badnayd dalku ayu meel mariye oo dalka waxtar u leh oo maanta lagu dhaqaayo waxaan rabaa marka baarlamaanka 12aad ay soo socda horta kama duwanaanayo kan oo baarlamaan oo cirka ka soo dhacay ma iimaanayo dadka aad aragtay Soomaaliyeed ka iimaanayaan waa la sii taxqiilinaya waa la sii dadaalaya dadka oo wax ka laakin baarlamaanku markuu yimaado qofka markuu yimaado cid uu dooranayo ama uu wakiilanaayo hadda isaga wax kuma laha awood kuma laha baarlamaanka isma yaqaan waxa laga yaba dowlad goboleed ayaa laga yimid hadda matalan heshiisada aan ku dhameey baarlamaanka shaqadiisa waxa saameen kula soomaan madaxweynihii la doorto baarlamaanka dhageyso madaxweynaha waa raisiki dalka waa ma horta saameen mukulaha mukulaha waa kala duwan hay'adkaas mukulaha inuu maartay macnaha wax uu baarlamaanka marsado sooma marsa karo baarlamaanka haddii markaan ku leeyahay waa xukuumadda ba percentage badan ka fadhido fiiri madaxweynaha markay da oo goliis wasiir intuu soo diro u yiraado lixdankiinan ama konton iyo shantiinan wasiir oo ku xigeenada iyo wasiirada ah bari ajendahaas ay jiray baarlamaanka waa laga yaabaa inay iyaga u fiirinaa laakiin hadii ay dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed oo wasiirada wixii dalka dhibaato ah inay ka hor istaagaan adeer iyagu wasiiradu ku jiray xalin karaan laakiin aqbalta aan ku dhameeyay waxa weeyaan waa wasiiradii iyo xildhibaanada oo isku ayagay ah taasa marka caqabad ah oo in la kala sooc u baahan waa asadahay marka caqabada aan aragnay waxa kamid ah in maanta madaxweynaha madaxweynayaashi dalka soo maray waxa ay rabaan haduu rabo raisulsaare inuu rido baarlamaanka uu keenaa waa tuurahaya haddii uu san rabin raisulsaare xataa baarlamaanka ma imaanayo madaxweynuhu baarlamaanka ma imaanayo wasiir baarlamaanka ma imaanayo wax macnaha baarlamaankii marka wuxuu noqonayaa mid ku shaqeeya dhigta filla Soomaaliya ku shaqeynaya marka sidee arrinkaasi looga bixi karaa bay kulanta saaxiibaday maadaama ayuu ay xilka hayaa wax laga hadlayo ayay yahay inaan marro doodayda ba gelinayo ayaga shaqada hadda ku dhex jiraan ayaga ku filan oo waa ku maasiyay way taabteen laakiin sida looga bixi karo ayaan mar walba aadahay soo loo bixi karo waxa weeyaan مثلا هذا waxa la yiri diinta waxa ku jirtay qofku inuu Soomaali yahay inuu fiyow yahay isla soba inuu inaan laaluush muuqdo oo loo jeedo aan la ogolaan in lagu daro hadda soo seejoy la aadmayo waa in dadku xilliba ma wuxuu kaliita arday dugsi sare imtixaan galeysa ma in manaaqiibinta la yiraahdo qofkii lagu arko laaluush uu bixinayo la kasala warqadiisa laaluush waa hoogga koowaad ee dhibaatada kale ee wadaninimada luminaysa ee hoog hadda jira aan ku sii socono ee xitaa hadda aan dalka dan laga lahayn xuduudkiisa haddii shisheeye wax laayo waxa ka mid ah xildhibaanka la doorto ee la doortay aan dhihi inay yimid markuu deyntiis xagga iska dhigo waxaa loogu daray kuwa wasiirada loogu daray xildhibaan wuxuu u yahay jufooyin badan ayaa xildhibaankan ku dagaalamay qolaha heshay qoladii heshay baa qolada kale ee wasiirka la siiyo ayagaa loogu daray wasiirka way heleeno lacab ah kula ma ragnaba kala ku helaaday qolada ay ka adkaadeen sida uga tagimaayeen baqtigooda ay dhigayaan si ay sanadka dambe u soo kicin waxaa jira beelo dhan oo hadda qadka ka baxay oo beesha 4 sano isku heshay wasiir iyo xildhibaan
qodi awl isha farta uga haysay aa baqti ay ka dhigeen ayaa ku soo noqray ee ii keedad ee waxay kamid waa la arkay anaga u jeednabe ee laba qariye ee waxan ka rabaa marka wax weeye waxa laga hadlay soo dhameeyay waxa lagu heli karaa waxa weeye oo arintaas lagu sameyn karaa in laga digtoonaado haddii ilaahay ku run yahay laaluushka in laga digtoonaado meelaha wax lagu qabanayo in la iska xilsaaro oo hadba dowladda joogta hadday noqon lahayd dowlad goboleed iyo hadday noqon midda federaalka ahi ay allood ka cabsaan oo meelaha wax lagu doonayo dadka lagu soo xulayo la kontaroolo qaabka xildhibaanka loo doonanayo waad ogtahay oo laiskala tirba waxaa fadhiya xildhibaano aan ergaba loo xarayn oo iska yimid cadaalad darradu marka dambe waxay gaaraysaa hadalka xusuusta reebe waa ogtahay master xaaf xaaf baa senatorkii xildhibaanku rabay laga qaata markii qaatay madaxweyne wuxuu ku gargaracay albaabka madaxweyne cabdikariin wuxuu yidhi kursiga laga qaatay adi lagama qaada ada laga qaata waa halays galmudu ka jira waa cabdikariin adiga laga qaada ada laga qaata nin lacag haysta olol u galay madaxweyne waatuu ka qaata sidaasa dalka ayaa soo dhacday waxaanu markaa leeyahay ma laaluush la jooji socoyey laaluush haddaan la joojin ninkii lacag loo war weeye dalkuna hadda faraha wuxuu ka baxay haddii 4 sano si hore ku socoto dad badana soomaalinimada ka baxaya oo iska dalaabaya oo haddii ilaah ku run yahay meel kale aada sababta nationalitygoodii inay soomaaliyiin aa luntay matal anu tusaalada kusoo qaado matal kusoo